xisbiga wadani ayaa xafiis cusub waxa ay ka sameysteen degmada sheekh nuur ee magaalada hargeysa faafaynta warkan cabdiraxmaan carab daawud ayaa inoo soo diray xisbiga mucaaradka wadani ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ka waday degmooyinka kala duwan ee magaalada hargeysa ballaarinta iyo furitaanka xafiisyada kala duwan ee xisbigaasi ku yeelan doono degmooyinka kala duwan ee magaalada hargeysa guddoomiyaha xisbigaasi ahna musharax xamed axweyne ee xisbigaasi cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cire iyo mas-uuliyiin uu horkacayo waxay xarigga ka jareen xarunta xafiis cusub oo uu xisbigaasi ku yeelan doono xaafadda kiliirka oo ka tirsan degmada sheekh nuur ee magaalada hargeysa munaasibadda xarigga laga jiray xafiiskana cusub xisbigaasi mucaaradka wadani ka furtay degmada sheekh nuur ee magaalada hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay taageerayaasha kala duwan ee xisbigaasi ku leeyahay degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda xisbiga oo mucaaradka wadani ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka wadani ku leeyahay degmadaasi oo soo dhoweeyey furitaanka xafiiskani laga furay degmadooda waxaana yidhaahdeen mid isaga kii ahaa waa furfuraga oo isku erbaanaya wax laa ku jiraa ma jiraan midna laga qola isku haysto oo meel laga fuulay iyo meel waa wareegowtaag midba waxaanu ku qiimeeya isagana waa gara waay xisbigaanku waxa ayaa ee taayiradi ku jiraan ee mishiinkiisu cusub yahay ee imanka wakaaladii ka soo baxay ayaanu doonnay inuu dalkan hogaamiyo inala aynu fuulo gownay xisbiga qulmiye oo halkan laga dhawaajiyey in badana laga sheegay meelo kale laga sheegay dambiilihiisii oo maxaan iibiyaa iyo baloorkeebaa bannaan iyo inistitushankeebaa bannaan oo aan iibiyaa mooyaana wax kale talo kale aanay ku jirin sidaa daraaddeed ku doomaya dadku waxay u baahan yihiin waxay u baahan yihin isbeddel isbeddelkii sidaad arkayso waxay ka dhaxarkayaan isbeddelkii xisbiga wadani xisbiga wadani ayay ka dhaxarkayaan isbeddelkay dadku doonayeen dadku iyagaa maraga isay ku dhawaajiyeen in badan saasda dadkooda ka maqashay sidaa daraaddeed gudoomiya dadku waxay u baahan yihiin ciid madaxweyne mideeyabay u baahan yihiin mid qabyaaladda iyo kala qoqobka ka saara bay u baahan yihiin dhankooga waxaa iyaguna hadalkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani oo sharaxay muhiimadda oo xafiiskani ay ka furteen maanta xaafadda kileerka ee magaalada hargeysa uu u yeelan doono xisbiga wadani ay yihiin dad nool dadka garan waayey sixir bararku dadkiibuu dilaya dadka garan waaye meeshada dadka uu daadejiya oo hoos ugu soo dejiya dadka garan waaye caafimaad bay u baahan yihiin dawooyinka u jabiya ma taasaad dub dub naafarta ugu taagi doontaan ma taasaad dub u dooran doontaan ma khasaarahaasaad mar dambe geli doontaan xaafadda sheekh nuur sida la sheegay deegaankeeda waanu ka tirsannahay dhirteeda waanu ognahay wadala-aanta biyola-aanta intii aanu guddoomiyimadna sariibaddaanu mar labaad galnay waxaanu arkaynaa dhirta ka taagan iyo sixir bararkii iyo maceeshadii ree sheekh nuurow cidro maanta marti ma aha cidro maanta marti ma aha tiraba dhowr jeer ku xaafadan idin iyadoona musharax ba aanu noqonin tii ugu dambaysay waa tii aanu nimid masaajidka halkan ku yaalla maalintii jimcaynu kula tukannay madaxweyne qoro doorato uma baxdin madaxweyne ummadda reer soomaaliya wada doorato oo anigiina kalaas caano joogiina kafoonama jooga aanu isku xaquuq noqono oo isku xaquuq noqotaan qof kalaas caano joogi qofka bilbaa jooga oo aan cid weexan oon cid garab saaraynin oon cidda ummadda u dhexabayn u baahnay kaasina waa cabdiraxmaan cir dambayn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro walaalayaal waa idiin mahadnaqaynaa sida ballaadhan ee milgaha leh ee dhammaan shacbiga degmadani u muujiyeen taageerada ay rabaan in isbeddel yimaado insha allah isbeddelkaa doonaysaane khayr ka qaba wadani baa keeni doona xikmad badan baa laga yidhi oo lagu sheegay hab suugaanaysan iyo hadalba warkii waxaa dhammeeyey rulmiye warkiisa waxaa dhammeeyey caasho dacar mare iibinaya goor ku qaadaya maxaa ka tidhaahdeen
ماكتي عبد الرحمن عرب داود تيفي كلسن هرقيسا.